ma rahiib alxamdulillaahi rabbil caalamiin halkan shirka jaraayid waxaan ku qabanayaa maanta xafiiskayga gobolka wareed jeex anigoo ah gudoomiye gobolka wareed jeex xisbiga cadaalada iyo daryeelka waxaan jawaab ka bixinayaa hadalkii ay shalay ay ka yidhaahdeen muuse biixi madaxweynaha iyo maxamed kaahin oo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo xilif oo sanad guuradii xisbiga kulmiyo ahayd waxaan leeyahay madaxweyne doorashadii dalkan qabo 13 Noofambar ayaa lagaa sugayaa. Meermeer ma jiro madaxweyne xeerarkii dalkan iyo shuruucdii dalkan haddaad tihi in xukuumadda kulmiye waad ku tumateen. Xeer kasta oo doorashada ku saabsani waad garanaysaa siduu yahay haddaanad sii yeelin madaxweyne. Madaxweyne waxaan ku leeyahay arrinkan dalka buuqa geliya doorashada haddaanad maanta daba qabanin arrinkaasi wuxuu noqonayaa arrin hadhow toola kugu soo noqda oonad maarayn karin madaxweyne 1994 dagaalkii sokeeye dalkan ka dhacay adig iyo maxamed kaahin oo xilligaaduna aad wasiirka arrimaha gudaha ahayd ayaa ka dambeeyey dadkii dhaawaca iyo dhimashadu iyo dhibaatadu soo gaadhayna oo in ka badan 2,000 oo qof in ka badan ay ku dhinteen oo shacabiga Soomaaliland gaar ahaan gobolka Wareed Jeex iyo Togdheer. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne adiga iyo maxamed kaahin ayaa dagaalka sameeyay maantana dalkan dagaal ha gelinin. Anigu waxaan islahaa markii doorashadii 2017 aad ku guuleysatay madaxweynuhu waxaa la yeelay wixii hore magac xumo ugu baxay wuu masixi doonaa, khaatimadiisana wuxuu ku khatimi doonaa wanaag iyo inuu ummaddan u cadaalad sameeyo. Madaxweyne waa taa arrinku kula maraayo inaad xawaalihii aad u kala eexato, eed qaarna aad tagto qaarna aad tagi weydo. Madaxweyne waxaan ku leeyahay dalkana doorasho u baahan yahay, haddii doorashaad daban weydana dee waxay noqonaysaa in la kala tashado. Maxamed Kaahin markuu leeyahay Faysal xamar buu doonayaa habeenkii dhaweytoole xamar buu yiri aan isku darsano ina Kaahinow marka dagaalka dalkan ka riiday Faysal wuxuu ahaa guddidii nabadda 1994 ilaa 1994 haddaan Faysal ilaahay inoo keenin iyo raggan garanayo waxay noqon lahaayeen maanta Soomaaliland aan joognaa. Soomaaliland qurux badan bay noqoteene Soomaaliland lagu kala tagay noqon lahayd. Wuxuu ahaa Faysal raggii nabadda xiray, wuxuu ahaa raggii dimuqraadiyadda iyo xisbiyada faraha badan ee maanta aynu ku tartamayneen madaxweynayaasha aad ku noqoteen raggii keenay buu ahaa. Ina cigaal markuu xisbigii udub sameeyey xisbigii labaad ee soo raacay ucud buu ahaa oo Faysal sameeyey. Nin kaliyaata oo kasoo ag wareego in cigaal u yimi muu jirin. Maantana waxaa maantana ayaan darro guuldarro ah raggii tacabka iyo arrinka noocaasi waddanka ka soo galay inaan maalin walba dad maangaab oo sufaha ah oo caqli gaabi inay meediyaha ka caayayaan. Waa raggii maanta taalooyinka loo dhisi lahaa Faysal. Faysal shacabiga wuxuu ka mudan yahay taariikh la yaab leh oo baal dahab ah ayuu kaga qornaan lahaa hadday dad wanaagsan oo xukunka inoo qaban lahaayeen. Oo Faysal maanta isagaa fududeeyey in ma 3 jeer buu tartamayo, 3 jeerba wuu aqbalay. Hadduu diidi lahaa may dhacdeen maanta inay doorashooyinkaasi dalku ka dhacaan. Natiijadii markii loo keenay la tusay wuu aqbalay. Waxaan ku leenahay dalkan doorasho u qabto ina Kaahin waxaan ku leeyahay talaxumaanta uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka ragga ka kawaabaa tahay dalkan doorashaha laga qabto madaxweynaha tala wanaagsan siiya. Xilifna waxaan leeyahay war xilifow adiga adeerka boqor buur madoobaa kugu filan oo hadalkii uu ku yidhi 20 caruur in ku dhawaad dhashay ayaa bari ilaa iyo halkaa daadsa Hargeysa ood ka soo dhaqaaqdood ka soo tahriibtay aana dibna ugu noqon qofna dembi waxaaba ugu filanba intuu mas-uulka ka yahay u dhalay markuu nafaqadoodii iyo dayacooda hagaajin waayo adiga intaasaaba dembi kugu filanoo Faysal iska daac ka sheegadaad ka sheegtee kabihiisaaba ku dhaama waan anagu ku leenahay. Waxaan ku leenahay hay'adda qaxoontiga eed ka dhaqaaleysatay eed ka lacagaysatay
ee masaakiinta xoolahoodii aad guranayso yoom min al-ayaam baa la iskaga dabayman doonaa. Waxaan idin leeyahay war waddankan doorasho u baahan yahay. War waddankan haddaydan doorasho gelinin waxaad arki doontaan idinkoo shacabiga Soomaaliland idinku soo dhaqaaqay. Waxa ay ku suganayaa dadku inay masaajidada ka qunudaan wax kale iska daayay idinkuna doorashada ka hadlaysaan qoladiina gruubkan kulmiye. Waad ogtihiin haddaad doorasho gashaan inaad 9ka subaxnimo dhacaysa ee dalkan doorasho u qabta. Dalkan doorasho u qabta haddaad qaban weydaana taa waxa noqonaysaa in la kala tashado. Waxaan ku leeyahay madaxweyne tala xumayaasha maxamed ka in kow ka yahay xinif kow ka yahay ha dhageysan madaxweyne 8 jir baad khaatimo xumaha qaadanay anaga kula talineyna haddaad doonaysid adiga iyo reerkaaga iyo naftaaduba inay liibaan adduunyo liibaan aakhira ku noolaadaan dalkan doorasho ka qaba madaxweyne ummadana ha kala degto oo buuq siyaasadeed ba jira oo xaalad buuqdada ku jira waddanka badbaadi waxa hadii leeyahay hadii la joojin waayo qof walba waa la soo fari doonaa intuu geystay iyo xumaan intuu dalkan ku lahaa waa la soo farayaa wax la isku qarinayaa ma jira.